warar kala duwan ayaa ka soo baxay khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo dhaweyd ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qarax ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay miinada dhulka lagu aaso, kaasi oo lala eegtay gaari uu la socday mas'uul ka tirsan maamulka degmada Kaxda iyo ilaaladiisa xilli ay mariyeen iskoyska xoosh ee degmada Dharkeynley. Gaariga qaraxa lala eegtay ayaa ahaa nooc ay Soomaalidu u taqaano qooqan, waxaana la socday guddoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda Cabdinaasir Xasan Cali sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ku dhinteen laba askari oo ilaalo u ahaa masuulka, isaguna uu dhaawac ka soo gaadhay. Ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaana kuwa ka howlgala degmada Dharkeynley, ayaa goobta gaadhay, kuwaasi oo muddo kooban xiray dhaqdhaqaaqyo iskoyska xoosh ee degmadaasi. Ma jira weli wax faahfaahin ah oo saraakiisha laamaha amniga ay ka bixiyeen qaraxaasi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya heliwaa ayaa sheegaya in qarax miina ciidamo ka tirsan kuwa aamison lagula eegtay agagaarka egas control balcad ee degmadaasi. Qaraxa kadib ayaa la sheegay in ciidamada aamison ay fureen rasaas xoogan oo ay waxyeelo ku soo gaadhay dad shacab ah oo ku sugnaa halkaasi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, shaashada telefishinka Caalamgeystar TV.